muhiimadda wax u akhriska ilmaha. Buuggu wuxuu ku habboon yahay da' walba. Wax ku akhriska cod sare waa maalgelinta ugu fiican ee aad u samayn kartid mustaqbalka ilmahaaga. Aas-aaska kartida iyo xamaasadda wax akhriska ilmaha waxaa la abuuraa xilliga ilmanimadooda. Saamaynta uu waalidku ku leeyahay aqoonta wax akhriska ilmaha wuxuu aad muhiim u yahay ka hor intuusan ilmuhu baranin inuu keligii wax akhristo. Dhallaanku waa qof si fiican wax u dhegaysta. Ilmaha 6 bilood jirka ah wuxuu marka hore buugga u arkaa sidii alaabe-alaabey ama wax lagu ciyaaro. 1 sano jirku waxay jecel yihiin sheekooyinka maalinlaha ah. Ilmaha 2 sano ilaa 3 sano jiraa wuxuu bartaa erayo cusub. Ilmaha 4 sano ilaa 5 sano jirka ah wuxuu bilaabi doonaa inuu waxyaabaha nolosha aas-aaska u ah sheekooyinka ka barto. Ilmaha 6 sano jirka ah wuxuu ku duulaa baalasha khayaaliga. Ilmaha 7 sano jirka ah si madax bannaan ayuu u bilaabaa inuu fasho buugaagta uu rabo inuu akhriyo. Waqtiga wax akhrisku qoyska oo dhan ayuu u noqon karaa waqti nasasho oo tayo leh. Marnaba goor hore ma aha inaad ilmahaaga yar wax u akhrido. Waalidku xitaa intuu ilmaha la fadhiisto ayuu u sheegi karaa sheekooyin ku saabsan xubnaha qoyska ama sheekooyin uu isagu alifay ama sheekooyinka dhaqanka ah ee waalidku caruurnimadiisii maqli jiray. Ilmahaaga waqtigaa doonto iyo meeshaa doonto ayaad wax ugu akhrin kartaa. Sheekooyinka la akhriyo hurdada ka hor waxay noqon karaan hab wanaagsan oo ilmaha lagu xasiliyo